magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa awoodiisa taageero ku soo bandhigay xisbul xaakimka kulmiye waxaana ka qayb galay madaxda iyo masuuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda iyo xisbul xaakimka kulmiye waxaana hadalladoodii kamid ahaa xisbiga aanu ka soconaa waa xisbi waaye araga oo dalka soo xukumay muddo ka badan 7 sano marka kooxda waxa weeyaan caadi aad ka umahadsantihiin dareenkiina muujiseen maxay ahaytay aad iyo aad u xaladeysan xisbiga kulmiye ha guuleysto xisbiga kulmiye ha guuleysto xisbiga kulmiye ha guuleysto walaalayaal xisbiga kulmiye waa xisbigii cadaaladda iyo horumarka iyo midnimada wuxuu deegaanka ka qabsana way isla garanaynaa annagu ballanqaadkayagu waa laga dhabeeyaa markii berigii hore 2017-kii aanu halkan ka tartamanayna waxaanu ballanqaadnay waana fulinay ku soo baxay xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ha noolaado kulmiye ha noolaado kulmiye ha guulaysto daraawiishay waxaynu dooranaynaa darwiish darwiish baynu dooranaynaa daraawiishay waxaan jecelahay maanta waa laga dabaal degayaa waxaan is leeyahay gobolka Sool 80% meelaha waynu helaynaa sanaag waa la mid waxa dad goobaynu nahay abaalkaynu gudnaa xisbiga kanu waad ogtihiin abaalka uu dadkan ku leeyahay iyo deegaankan uu ku leeyahay muddadii yarayd ee 2 sanadood ahayd ee u dambeysay inta uu qabtay iyo heerka uu gaarsiiyay iyo isbeddelka iyo mustaqbalka uu ino abuuray waad ogtihiin waxaynu ku darsanaa ayaynu berrinta ka maalin yeelanaynaa waa inaanu xisbigu waa guulaysanayaa wuu soo baxayaa waa la hubaa Cali Maxamed Chama Cali Fahad Suub TV.